way dhacdaa dalalka in duruufooyin daraaddood safiirka wada tashi loo wacdo, safiirka kalena uu dalkiisa ku laabto, sida normalka caadiga waa dhacdaa. Laakiin dalka Kenya iyo duruufaha hadda aan ku jirno, marka waxaan deynka u geediyo culayskeedale inay tahay ayaan moodaa. Anaguna si jeclaan lahaa siyaasadda arrimaha dowladda ee dalka inaysan noqon dad lagu kambeyn garay, inaysan noqon. Maalin dhaweyto wasiirka aniga arrimaha dowladda ayaa xilka laga qaaday. Ana waxaan aaminsanahay xilka qaadistaas inay kambeyn siyaasadeed ahayd. Hadda waxaan arkaynaa in safiirka aniga la wacay, ayadana sidaas salmid waxaan aaminsanahay kambeyn siyaasadeed inay tahay oo maaragtay madaxweynaha iyo qolada hadda maamulka noo haysa ay kambeyn siyaasadeed ay ka tahay. Dunucda waxaasoo dhanna waxay salka ku haysaa in madaxweynuhuna uu yahay muwaadin maaragtay uu yahay dadka kaleoo dhan oo siyaasiyiinta ka soo horjeedeen ay khaa'ino yihiin. Hadda saasna sax ma aha. Madaxweynuhu waa sax, waa muwaadin, wali muwaadinka koowaad waa maadaama madaxweynuhu dalka uu yahay. Laakiin intaan nin kalaan ahaa khaa'iniinkeenna waa jecelna, khaa'iniin mani dalkeenna waa jecelna. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay siyaasad degan, masaalixda dalka ilaalinaysa, dad dariska iyo dadka masaalixda nagala dhexaysane aan dhaawacayn. Dowladda Kenya haddaan hadda ka soo qaadno, horta waa dal aan xuduud dheer leena, waa dal qaxooti Soomaaliyeed oo Muslimiin ku dhow u degan yahay, waa dal marka laga reebo wadanka naga gudihiis dhaqaalaha ugu badan ee dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay naga yaalaan. Dalka masaalixda intaa la eg ee iskaga kaa xiran tahay xiriirka naga dhexeeya si sahal uguma qamaari karo. Waa dhici kartaa in duruufo iyo xaalado ayna dhex yaalaan, laakiin duruufahaas iyo xaaladahaas afgariwaagaas naga dhexeeya waxay u baahan tahay kanaalada diblomaasiga iyo wadahadal lagu xaliyo. Kuwii wadahadal iyo kanaalada diblomaasiga ku xalisma waayeen waxay u baahan tahay wadooyin sharci loo maro, sida haddaba qaar ka mid a wadooyin sharci iyo goobo sharci u yaalaan. Marka anigu mar haddii xaaladda normal ahaan lahayd dhib uma arka, yeerashada uma arkay, laakiin waxaan u arkaa xaaladda aysan normal ahayn ayaan u arkaa. Saa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in xaaladda la dejiyo xagga iyo xaggaba. Dowladda Soomaaliya keliya kama codsanayo, dowladda Kenya ka codsanaya in xaaladda la dejiyo. Waa gartay. Waxaan rabaa mudane Cabdikariin Xuseen Guule, markii aad ahayd wasiirka amniga.